soo dhawaada warka subaxnimo ee calansidamidiyo fadlan haddii aanugu cusub tahay subscribe saar dambeelka furudaawo warkii ugu dambeeyey waa subaxnimo talaadaha qodobaha siyaasiga ee inoo soo socda fadlan nala joog xildhibaanada beesha hawiya oo si wada jir ah uga soo horjeestay todobada xubnood ee u matalaya gobolka banaadir islamarkaasina 4.5 lagu qaybsanayo si kasaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo arrinta dabada uu ka riixaya ayay si weyn uga soo horjeesteen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka iyo beesha hawiya ayaa si wada jir ah uga soo horjeestay in gobolka banaadir oo yeesho xubnaha golaha sare ee uu rabo madaxweyne farmaajo in loo qoondeeyo gobolka banaadir taasoo uu farmaajo rabo in lagu qaybiyo nidaamka 4.5 shacabka gobolka banaadir ayaa cadaadis ku saaray siyaasiyiinta iyo xildhibaanada hawiye in aanay ogolaan in muqdisho matalaada lagu qaybiyo nidaamka 4.5 halka xildhibaanada aqalka sare ee maamul goboleedyada ay soo xulaan baarlamaanka dowlad goboleedyada si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa caro weyn muujisay islamarkaasin ilaa hadda waxaa layidhi haddii si toose loo aqbalo arrintani waxay noqon doontaa mid dowladda federaalk soomaaliya kacdoon loogu qaado banaadir ma laha baarlamaan mana lahan maamul ka mid ah federaalka taasoo arrinta muqdisho ka dhigayso mid xasaasi ah calansida media ayaa si hoose ula socota xaaladda magaalada muqdisho waxaana ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay inoo xaqiijiyeen in magaalada laga qabanqaabinayo mudaharaadyo loogu soo horjeedo maamulka galigiistaliska ee madaxweyne farmaajo isla markaasina la doonayo in gebi ahaanba halkaasi filla soomaaliya lagu rido qaar ka mid ah beesha caalamka ayaa sidoo kale bilaabay in ay madaxweyne farmaajo ku cadaadiyaan inuu xilka ka banneeyo ka hor mudaharaadyada lagu wado in ay muqdisho ka dhacaan kuwaasoo cabsida ugu weyn ee laga qabo ay tahay in ay noqdaan mudaharaadyo uu dhiig ku daato isla markaasina rabshado aad u wato si kastaba ha ahaatee xalay qodobkayni ahaa ama warkii xalay ayaan ku dabinay in beesha caalamka mareykanka iyo dowladda UK ay madaxweyne farmaajo cadaadis xoogan ku saartay la yidhi intii uu dhulka dhigmi lahaay ama uu dalka burburi lahaa waxaa roo inaad xilka banayso islamarkaasina maamul goboleedyada haddii aadan la heshiinin oo aad qabato doorasho aana lagu heshiinin dalka soomaaliya halkii aan ka soo wadnay in uu ku laabto marnaba aqbali mayno maadaama balaayiin doolar lagu bixiyo iminkana dowladnimada ay meel fiican marayso si kastaba ha ahaatee xaaladda qabanqaabada banaanbaxyadaasi magaalada muqdisho si hoose ayaan ula soconnaa haddii aanan nahay bahda calansida media fadlan nala joog dhinaca kale xog xasaasiya dowladda federaalk soomaaliya oo kulankii shalay dalab xasaasi ah ugu aqbashay maamul goboleedyada dalka xog dheeraada ayaa kasoo baxaya kulankii shalay dhanka muuqaalka aaladda zuumka ee ku dhex maray madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir shirkan oo ay kasoo qayb galay madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo duqa muqdisho ayaa lagu heshiiyey in shirka rasmiga ah ee amniga qaranka uu degdeg u qabsoomo iyadoo oo ay madaxweyne farmaajo uu go'aaminayo goobta iyo wakhtiga shirkaasi lagu qaban doono ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan filla soomaaliya ayaa calansida media u sheegay in kulankii shalay lagu gaaray go'aan weyn oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee ka socda muqdisho gaar ahaan baarlamaanka federaalk soomaaliya sida aan xogta ku helayno madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha ayaa aqbalay dalab ka yimid madaxda maamul goboleedyada dalka oo ahaa in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan baarlamaanka ee la xiriira ansixinta sharciga dhammaystirka xeerka doorashooyinka qaranka sharcigan ayaa dhowaan soo dhammaystiray afar qodob oo ka dhinaa kuwaasi oo kale ah qoondada haweenka deegaameynta kuraasta baarlamaanka matalaada gobolka banaadir ee aqalka sare iyo hanaanka doorasho ee xildhibaanada gobolada waqooyi maamul goboleedyada badankooda ayaa ka hor yimid qodobka ku jira sharciga oo ay sheegayaan inaan lagala tashan waxayna dowladda ka dalbadeen inaan la ansixin inta uu ka dhacayo kulan weynaha ee dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka kaasi oo ay doonayaan inay go'aan uga gaaraan qodobkaasi islamarkaasina siyaasadda si weyn u falaqeeyaan codsigani ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku aqbaleen kulankii shalay islamarkaasina si weyn halkaasi usoo dhaweeyey xogta aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ay ka warhayaan go'aankani ayna diyaar u yihiin inay hakiyaan sharcigani si xal dhammaystiran loo gaaro maadaama iminka markii ugu horreysa tan iyo muddo dheer ay si muuqaal ah isku arkeen maamul goboleedyada iyo madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare dhankiisa si kastaba ha ahaatee waxaa la rajaynayaa in shirweyne iskugu imaadaan islamarkaasina halkaasi ay falaqeeyaan qodobada laysaga soo horjeedo ama ku dhex jiro heshiisyadaasi xog xasaasi ah maraykanka iyo ingiriiska oo cadaadis ku saaray madaxweyne farmaajo inuu iscasilo inta uusan dalka burbur u horseedin sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen calansida media waxaa dalalka maraykanka iyo ingiriiska ay bilaabeen inay cadaadis ku saaraan madaxweyne farmaajo inuu iscasilo madaxweyne farmaajo ayaa ka cagajiidayay in dhoweydba in uu shaaciyo wakhtiga ay doorashada dhacayso in nooca ay tahay iyo nooca ay noqonayso
doorashada wuxuuna sidoo kale ka cagajiidayaa inuu la heshiiyo maamul goboleedyada beesha caalamka ee danaysa dowladda federaalk soomaaliya ayaa kor kala socota arrimahani maadaama madaxweyne farmaajo uu wax badan qasaya islamarkaasina uu diidan yahay nooca doorashada inuu sheego iyo maamulkii maamul goboleedyada uu la heshiiyo si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa waxa ay tiri inta uu dalka soomaaliya burburi lahaa kowna laga soo bilaabi lahaa iyadoo balaayiin dollar lagu bixiyey waxaa run inuu madaxweyne farmaajo iscasil islamarkaasina sidaa uu dalka u ka dego sida calansida meediya xogta ay ku heshay waxaa madaxweyne farmaajo lagu wargeliyey in uu sida ugu dhaqsaha badan uu xilka uga dego inta aanu dalka gelin marxalada ay adkaan doonto in dib loogu fursado taasoo cabsi badan laga qabo in uu dalka mar kale dib ugu dhaco dagaal sokooye taasina saansaanteeda imanka laga dareemaya magaalada muqdisho waxaa laga dareemayaa dhammaan magaalada muqdisho saansaan dagaal iyo qabanqaabada mudaharaadyo looga soo horjeedo hoggaanka madaxweyne farmaajo taasoo ku abuurtay wadamada beesha caalamka welwel ay ka qabaan in dalka uu mar kale dib ugu laabto dagaal sokeeye waxaana sidoo kale uu ku yimid sicir aad u fara badan qiimaha hubka magaalada muqdisho la kala iibsado taas ayaa meesha ka saaraysa caddaynta ah in magaalada muqdisho hubkii uu aad u farabatay islamarkaasina qiimihiisa aad loo kala iibsanayo si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa indhaindhaynaysa xaaladda meeshaay ku sugnaato madaxweyne farmaajo ayaa cadaadis xooggan uu ku socdaa laleeyahay waa inaad la heshiisaa maamul goboleedyada isla markaasina aad sheegtaa siyaasadda ama doorashada qaabkii u dhacayso si siyaasadda loogu heshiiyo madaxweyne farmaajo haddii arrintaasi uu samaynin mucaaradka ayaa ballan ku qaaday in ay dalka ayaga u talin doonaan dhinaca kale aadan barre ducaale oo laga qaaday xilkii uu ka hayay dalkaasi kenya oo ah xildhibaan aadan barre ducaale oo ah hogaamiyaha akhlabiyadda baarlamaanka dalka kenya ayaa shalay xilka laga qaaday kadib markii ay kalsoonida kala noqdeen inta badan xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi kenya xildhibaan aadan barre ducaale ayaa ku caan ahay in dowladda kenya iyo soomaaliya isku haysteen badda uu sheegay ciji ka mid ahayd baddayna kenya inaysan soomaaliya qaadan karin asigoo dalka soomaaliya aad u naceeb sida la sheegay aadan barre ducaale ayaa waxaa lagu bedelay xildhibaan amos kimunya sida ay wariyeen warbaahinta dalkaasi kenya xilka qaadista ayaa ahayd mid la filayey kadib markii dhowaan in ka badan 130 mudane ay muushin ka dhan ahay isaga u gudbiyeen madaxweynaha waddanka kenya uhuru kenyatta sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga talada dalkaasi haya ee jubili aadan barre ducaale ayaa sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafayay wajahayay hubanti la-aan iyo culays uga imaanaya dhinaca baarlamaanka dalkaasi kenya sidoo kale wuxuu xilka hogaaminayay akhlabiyadda baarlamaanka hayay tan iyo doorashadii dhacday sanadkii 2013-kii xildhibaan aadan barre ducaale oo soomaali kenyaan ahi lagana soo doortay gobolka waqooyi bari ayaa ka mid ah xildhibaanada firfircoon ee ku jira xisbiga talada haya ee dalkaasi jubili si kastaba ha ahaatee awooddii oo ku faanayay islamarkaasina uu soomaali badan ama dowladda federaalka soomaaliga ugu hanjabi jiray ayaa iminka xilkaasi laga xayuubiyey maanta waa nin iska caadi ah oo suudkiisu cad yahay.